السلام عليكم كلنا تونا أكثر خيار أي مدن يال يمر وين ومدن الصوماليات والدي ولال من ورباك جوكتان كسر دوادا برامج كحبين ونكسن وحلق أنا وقلي عن سيدي وصوبت بنو حرونتا تلفشن ككلسن وكل يهي مقالة لندن معنا برامج كنا لسع حسين يعني وحيان لحسين عبدي صومالي دا مركا لا يقوم ملا حين جاليات بلاران وديبادا كنول أما أهو حمان تلو يقان نقر بجوك وحكوه رأي بربركي دولة دي لحيا صومالي دا qurbajoogtu waxay ku koobnayd dad yar oo dana gaar ah u tago dibadda sida gudashada waajib qaran sida shaqaale dawladeed oo ka shaqeeya safaaradaha arday iyo saraakiil waxbarasho dibadda loogu diro iyo sidoo kale shaqaale xogsata ah oo murugmaal ah oo dibadda u shaqo taga kuwaas oo ugu dambeyn dalka dib ugu soo laabta dhammaan dadka Soomaaliyeed ee dibadda ku nool waxay ahaayeen dad Soomaali ah oo sita jinsiyadda ama baasaboorka Soomaalida qorshaha ugu dambeeyayna wuxuu ahaa inay dib dalkooda ugu soo laabtaan oo ay halkaas waxay soo shaqeysteen ama tacliintii ay soo barteen ay dalkooda wax ugu qabtaan haddaba maanta marka xaalka laga hadlo sidaasi ma ahan oo waxa burburkii dalka ka dib abuurmay waxa maanta loo yaqaan qurbajoog oo ah awood ballaaran oo marka laga hadlo saameyn weyn oo siyaasadeed iyo mid dhaqaale ku leh dalkeena Soomaaliya kusoo dhawaada barnaamijka habeen wanaagsan barnaamijka caawa waxaan uga hadli doonaa qurbajoogta ma wanaag bay ku tartaa way ku soo kordhisaa dalka mise sidoo kale qayb ayay ka tahay mushkiladaha iyo dhibaatooyinka dalka ka jira waxaa igala qayb galaya xildhibaan hore cabdiraxmaan macalin cali cabdiraxmaan kusoo dhawaada barnaamijka habeen wanaagsan ayaan leh waa mahadsan tahay yaa baan ugu faraxsanahay inaad barnaamijka caawa igala soo qayb gasho ugu horeyn waxaan rabaa bal inaad sharaxaad naga siiso yaanu naqaanaa qurbajoog بسم الله الرحمن الرحيم ان مركه هره waxaan salaamayaa umada Soomaaliyeed ee daawaneysa marka labaad waxaan mahadcelinayaa TV-ga kalsan caawalkan nagu casumay in gaar ahaan in wariye sare ayaan leh in halkan caawir joogo in runtii aan mahad gaar ugu celinayay maxuu ahaa barnaamijka noolaato oo runtii ku soo xusuusay marka daawatid 1943 ilaa 60kaas waa il hawsha ay qaban jirtay waxaan ku leeyahay hambalyo arrintaas ayda ah hadii aan soo noqdo su'aashaada ah yaa la yiraahdaa qurbajoog iyo maxay yihiin qurbajoog waa dad ku nool waddan ay ka yimaadeen ay ku dhasheen mid ka duwan oo dibadda ah waxayna u yimaadaan sida la socotid dan ay u yimaadaan ama dhibaato waddankooda ku qabsatay ama waxbarasho ama muxuu ahay ciidan ama ma aragtii shaqo inay ka helaano yacni waa qurbajoog dadkaas waaye inkastoo ay karateriyada kala duwan tahay oo wixii ka horreeyay burburka 1991-ka sida khaliijka iyo imaaraadka iyo shaqo loo tegi jiray lakiin hadda mid ka duwan oo nationality waddan kale mataqaana ay qaadanayaan ayaa qurbajoogta saas maqaana qurbajoogta markaan ka hadlayno majaaliyad soomaali ah oo dibadda ku nool baa oo haysata jinsiyad soomaaliyeed mise waa dad soomaali ah oo dalal kale ku nool oo dhalasho wadamo kale haysta qurbajoogta hadda waxaa loo yaqaanaa dad ku nool dalka dibaddiisa intooda badan haysta muxuu ahay dad dhalasho shisheeye oo waddanka ay ku nool yihiin ah qaarkood inkastoo ay ku dhacday inay 10 sano 20 sano ku noolaadaano waddankaas kaloo shisheeye haddana ayagoo waddankooda ka maqnaa qurbajoog ahayn oo meel qurba ah ay joogeen haddana inaysan waxba haysano la celiyo ama ay saas ku noqdaan ma dhici karto marka aad muddo ka maqan tahay ama aad ka maqan tahay aad ku nooshahay jaaliyad kale oo jaaliyaddii Soomaaliya dhexdeed aan ahayn oo mid kale dibadda ah markaas noqonaysaa jaaliyad qurbajoog noqonaysaa ma dad midaysan oo ahdaaf isku mid ah kale baa waddankii mise waa dad kale ujeeda ah runtii qurbajoog waa garan kartaa inay isku ujeeda ahayn Soomaalida maanta joogta qurbajoog ka noqoto ama dalka qurax joog ka noqoto qurbajoogta markaa waxa yani definitionkeeda runtii waa ku wax dhisa waxa laga rawaayo waxay barteen aqoon waddankooda aan oolin xadaarad aan waddankooda oolin waxaana ka mid ah Israa'iil iyo Lubnaan waxaa dhisay qurbajoog dhistay laakiin Soomaaliya qurbajoogteeda waxa qurbajoog loogu yeero waxay bilaabatay burburkii 1991 waxay ka dambeeyay marka ka horna ma jirin oo qurbajoog lama dhihi jirin waxay ahaataba laakiin qurbajoog joogta waxay ahayn ka hor dibadda ku nool marmarka tagay laakiin qurbajoog muxuu ahaa 1991 ay qurbajoog noqdeen kadibna waddanka waxay ku laabteen sida ula socotid 2006-kii
xilligii ay ay bilaabatay inay ku laabtaan Soomaaliya maadaama xog yaro nabad iyo stability la helay iyo amaan la helay Soomaaliya gaar ahaan magaalada Muqdisho waqti xilligii maxkamadii midoobay oo laga adkaaday warlords laga adkaaday tii beelaha laga adkaaday oo shacabku u heeliyeen markaas horta ku bilaabeen inay tagaan qurbajoogta Soomaaliya meesha ay tagaan markaasaan loo bixiyay qurbajoogta markaasay bilaabatay marka runtii contribution ay ka geysteen oo ganacsi ah oo dhaqaale leh oo waxaan rabaa inaan xogaa ka sheego qurba joogtaan iyo sidii ku yimaadeen markaas qurba joogtii contributionkii lagu yaqiinay adduunka ayay bilaabeen inay hoteelo ka dhisaan Soomaaliya gaar ahaan magaalada Muqdisho iyo meelo kale oo gobolada ka mid ah maqaayad ay ka sameeyeen dowladda ay ku biireen shaqooyin taqaana qalay qabteen oo fiican oo runtii loo bogay kadibna waa tii rabshada dhacday kadibna warba joogtii magacooda waa xumaaday markii hay-addan la yiraahdo IMO ay soo baxday oo ah International Migration Organization oo ah in consultant wasaaradaha ay lagu biiriyo dibadda laga qaado dadkaas laga qaado shahaadooyin mataqaana in la qaato oo lacag 3,000 to $7,000 intuu dhexaysa ay qaadan jireen taasoo markaa abuurtay corruption iyo tribalism ama qabyaaladka abuurtay Soomaaliya oo wasiirka ama wasiiradda ay door bideen Soomaaliya aan ka hadlayaa inay qaataan dad beelahooda ah ama dad ay saaxiib la yihiin markaas ay xumaatay horta corruptionka iyo markaasay bilaabatay runtii taa waa waxyaabo farsamo ah oo dowladda ka dhex dhaca oo laga yaabo qaladaadkaasi inay ugu wacan tahay institutionada maxaa haykalka dowladeed oo aan si wanaagsan u shaqeynaynin laakiin markaan ka hadalno qurba joogta waxaan rabnaa inaan sawir ka bixino dadka qurba joogta ah markii hore ee waddankeenu waddan ahaa aan ninka soomaaliga meel walba uu joogo uu waddan keliya lahaa baasaboorka keliyana watan cid kale baasaboorka qaadan jirin siduu u fakiri jiranaya ahayd inuu dibadda ka xoogsado oo uu dalkii dib ugu noqdo maanta meeshii ma taalla marxaladu marxalad ka duwan baa taalla dad yaraa jira oo hadda waddamada carabta iyo ku sugan oo sidii u nool mataqaana barisamaadkii oo ka xoogsada halkaa dalkiina maal gashta oo dalkii dib ugu noqda laakiin markay timaado waayadan dambe burburkii dalka kadib dadkii yimid galbeedka way ka duwan tahay marxaladu sidaas dadka waddamadan galbeedkay degeen dhalashada waddamadan galbeedkay qaateen sidii hore waa laga yaabaa jiilka hadda jooga sii dhammaanaya inay weli daltabyo qabaan laakiin halkan waxaa ku dhashay caruur soomaali ah laakiin waddan iyo hoom u yaqaana dalalka ay ku dhasheen marka arrimahaasoo dhan aan rabnaa inaan sharaxaad ka bixino haddaan ku horeeyo farqiyadaas dhacay saameyntooda ma muuqata maanta waxaan maraynaa muxuu ahay in madaxweynihii Soomaaliya guddoomihii baarlamaanka prime ministerka Soomaaliya iyo wasiirar badan iyo xildhibaano badan oo tiradooda ku libaado ogtahay inay yihiin qurba joog ay yihiin ayaan maanta ognahay oo qurba joog ay yihiin ayna wataana muxuu ahay baasaboor ajnabi ay wataan kama marnaan kara markaa influence ay ku yeeshaana muxuu ahay ay ku yeeshaano dowladaha ay ka yimaadeen inay influence ku lahaadaan waa aaday macquul u tahay waana tahay runti waa tahay marka siyaasadii pure in Soomaali looga shaqeeyo ninka qurba joogta oo ku shaqeyn lahaa meeshii waa ka maqnaanaysaa oo dan Soomaaliyeed keliya inuu ka shaqeeyo waayo waxaa mar walba link lale oo xiriir lale waddankii uu ka yimid ay influence ku lahaanayo marka dhibkaasna waa jiraa dibadda markii la joogo hadda jaaliyada Soomaalida dibadda ku nool sidee u fakaraan waxay u fakaraan dad hantidooda iyo xoolahooda urursada iyo ubadkooda oo dalkii dib ugu laabta mise waxay u fakaraan dad marka koowaad waddanka dibadda ay ku nool yihiin waddankoodu yahay Soomaaliyana waddan labaad u yahay runtii waa kala duwan yihiin danaha ay kala yihiin ama ay si u dhaqmay kala duwan yihiin qaar ayaa halkan ugu tegay dalka ugu tegay maadaama caruurtoodii xumaatay oo xabsi iyo aqoon la yacni ay galeen oo iskuulaadka iyo wixii ay ka xumaadeen ay ugu tageen qaar lacag inta heleen ay yiraahdeen ganacsi ku sameeyay Soomaaliya qaar xukunay doonteen qaar ma aragtay waa kala duwan yihiin nin walba ma aragta suu fikiraya waa kala duwan yihiin laakiin qurba joogta bilxaqiiqa dalka ay ka yimaadeen ayaa mar walba lugay ku leeyihiin oo haddii wax dhacaano dan waa soo carareyaan halkana imaanayaan sida ma aragtay kuwa xagga ku harayaga lamid noqonayaan marka waa ka nasiib badan yihiin oo muxuu ahay dhibaatada ay halkaas nimankaas isii joogi karaan ay waka soo baxayaan marka lugna banaanka waxay u joogtaa banaanka lugna waxay ugu jirtaa muxuu ahay Soomaaliya ugu jirtaa
dad baa jira marka laga hadlo jinsiyadda Soomaalida markii hore dalku wuxuu ahaa hal jinsiyad oo lahaa qofka Soomaaliga laba dhalasho ma qaadan karin saasaana qaanuunka waddanku ahaan jiray laakiin waayadan dambe waxyaabahan la qoraya iyo dokumentiyada la qoro ayaa la leeyahay waxay keentay in la ogolaado in waddanku in qofka Soomaaliga laba dhalasho qaadan karo taa dan ma ugu jirtaa Soomaalida dan waxay u jirtaa qofka qurba joogta ay u jirtaa waayo ma ku dhiiranayo maxuu ahay inuu joogo oo maaragtay waddanka uu ku adkaysto ma ku dhiiranayo mararka qaarkood wuu soo laabanayaa oo markii wax dhacaan waa kasoo cararaya meesha kasoo cararaya adkaysigii ninka baasaboorka Soomaaliga haystay marka in wax laga bedelay noqonaysaa constitutionka in la yiraahdo maxuu ahay hal dhalasho qofka qaadan karaa sida dalka waxaad leedahay dal uma jirto markuu qofka laba dhalasho leeyahay Soomaa mararka qaarkood waa u jiri kartaa waayo waxa loo adeegsan karaa siyaasiyan inuu dowladda asaga mataqaana uu ka yimid in loo adeegsado la yiraahdo adigaa waddankaas ka timid adigaasaana maaragtay dowladdaasi ma loo sa mataqaan wax nooga soo qaad faa'iidan waa leedahay khasaarna waa leedahay marka labadaba maaragtay waa loo adeegsan karaa dhinaca fiican oo inay dowladahaas ka yimaadeen loo adeegsado oo ay ku farxaan oo siyaasiyan maaragtay dhaqaale kasoo qaadaan ama ay influence ku yeeshaan haa dhinaca khasaarana waxay tahay waa ka cararaya qofkii muku adkaysanaya waddanka jooga muku adkaysanayo nin soomaaliba isma arka mararka qaarkood way duruufo keenaan ka hadli doonaa in qofka soomaaliga uu jinsiyaddan ajnabiga qaato laakiin haddaan ku horeeyo markii qofka soomaaliga uu tusaale ahaan haysto dhalasho waddan kale dhalasho waddankan ama waddamo kale yurubiyaana ama waddamada kale galbeedka ah waddankiina uu xil ka hayo waddanka uu ka yimid ee dhalashadiisa haystana uu yahay waddan sharciya leh oo nidaam leh oo kala dambeyn leh oo nolol leh oo horumar leh oo dhaqaale qofkaas geliyey laga yaabo inuu ka badan yahay dhaqaalihii uu ka helay waddankiisii maanta dadka nool wax laga yaabaaba oo dhalinyaradan oo kale weligood inay dhaqaale dowladeed oo qaran soomaaliyeed uusan waxba gashan qofkaasi uu daacad u yahay generationkay ku xirantahay iyo qofka shaqsiga uu yahay ku xirantahay ninka soomaaliga ah oo saxa ah weligii soomaalinimada waa ogyahay qaarkood xataa soomaali aan barin ayagoo 20 sano ku nool way ogyihiin waddanka uu daacad u yahayna inta badan waxay u badnaatay in soomaali daacad u yahay u badan yihiin laakiin markii cabsi timaadana waa kasoo tegayaan oo meesha ma ku sii adkaanayso laakiin hadda marka aad fiiris qurba joogta soomaaliya aaday waxay la qabsadeen corruptionkii iyo tribalismkii la qabsadeen faa'iido marka badan ma soo kordhin karaanba waayo meel dhiiqa ah oo corruption iyo weeladkii markaa tagtid ayaad kamid noqonaysaa soomaaliya waxa lagu yaqaanaa waa easy waa softaj waa dad sahlan sida ma aragtay meesha ay joogaana ay tahay mataqaana noqotaa marka lama dhihi karo ninka soomaaliga ah ingiriis uu dagaalamaya dagaal dhaca soomaalida uma dagaalama lama dhihi karo ninka soomaaliga mar walba soomaalinimada waa ku jirtaa laakiin waxaa ka buuxa wadaniyad xumo oo si dabar go-aysa yani wadannimadii sii dabar go-aysa waxaa ka buuxa corruption waxaa ka buuxa qabaalada ka buuxda waxaasoo dhinaa ka buuxa laakiin ninka soomaaliga ah inuu yiraha ani soomaali mihi british ana ciyaalka yar halkan ku dhashay ayaa laga maqlaya nin agekeyna ama naga weyn maxuu ahay ma dhahayo ani waxaan ahay nin british anahayo soo soomaali jooga oo ku faanaya ma waa iska show off oo wax iska shukaansi gooni waaya laakiin soomaalimada kama tagaana inta badan laakiin corruptionkii ayaa iyo qabyaaladii qofka qaadaya maxuu ahay ka qaadaya maxuu ahay wadaniyada ka qaadaya iyo soomaalimada ka qaadaya laakiin waxaa jira dowlado badan oo sharci ka jiro oo sharcigooda uu leeyahay double nationality ma la samayn kara sida pakistan malaysia wadamo badan jira afghanistan oo qofka laga qaaday laakiin soomaaliya maadaama la ogolyahay double nationality la ogol yahay xaggeesa naga soo galay sababtoo ah waddanku qaanuun uu lahaa dalkii adumay yaa ogolaado yiri mataqaana soomaalidu waa inay laba sharci yeelan kartaa wallaahi waxay ku xiran tahay dastuurka ma ku sheegi karaa hadda inuu ku jiro in kale ma I think inuu ku jiro laba nationality inuu la qaadan karo in dastuurku jiraan filayaha hadda ma hogo laakiin waa filayaha rabi inuu ku jiro waa iloo mudda ay u dambeysay marka dastuurkay ku xiran tahay haddii dastuurka lagu qoro ama hadda lagu qoro ama hore u qornaa nationality uu qaadan karaa labada maxaa ahay nationality waa loo ogolaan marka dastuurkay ku xiran tahay in dowladda ay ku qorto ma qaadan karay waa qaadan karaa waddamo waxaa daris nala ah naga qurba joog badan oo inagoon qaxin xataa dadkoodu ay dibadda ku noolaayeen inkastoo qaarkood dad badan oo qaxay dibadda ku nool yihiin haddana weli jinsiyaddii waddanka sharciga waddanka qaanuunka waxba lagama bedelin ethoobiya kamida kenya kamida caalamka dalal badana kamida oo qurbajoog badan leh pakistana kamida afghanistana kamida dalalkaas qofkii jinsiyad kala qaata qofkooda wuu qaadan karaa waddankan wuu ku noolaan karaa hadduu kusoo noqdo laakiin xilka umadeed laga bilaabayo xil dhibaan wixii shaqo professional ka sarreeya ah go'aan siyaasadeed waddamadaas ma ogola in qofku uu mataqaanaa dhalasho kala haysto
waxaan ku miisaami lahaa marka hore horta aqoonta qofka leeyahay madaxweynaha ama noqonaayo barnaamij noqonaayo ama wax noqonaayo soomaaliya madaxa noqonaayo inuu aqoonteeda leeyahay wadan yahay karateeri aan samayn lahaa adduunka wax lagu sameeya waxa waaye karateeri waaye iyo qofkan CV-giis annaga waxaan shaqaba kuma lihin mardhinac marka laga hadlo waa hadalkaaga qeyb baa ku jirta wanaagsan oo ah in wadanka dad kale aysan iyagu kasoo baxeen lagu qasbay ay kasoo baxeen waana run dagaalada markay dhaceen dadkii wadanka hormuudka ahaa aqoonta lahaa saraakiil ha noqoto siyaasad ha noqoto dadkii macnaha lahaa wadanka intooda badan way qaxeen dalka way ka baxeen dalal dibadda ay tageen muddoy ku noolaayeen waxay qaateen jinsiyad wadamo kale taa macnaheedu ma aha inay dalka mataqaanaa ay jecel yihiin mana aha macnaheedu inay wadanka mataqaanaa dantiisa ka shaqaynaynin waa arrin ku dhacday wixii dhacay ee dalkeenna ka dhacay laakiin waxaan taa dhihi karnaa dadka ku doodayo le mataqaanaa dadkii wanaagsanaa ee wadanka wax u tari lahaa dibadday ku nool yihiin waxaan dhihi karnaa xilalka xasaasiga ee wadanka markaan kuu dhiibanayno qaanuunku wuxuu qabaa inaad soomaali noqoto oo aad jinsiyadda kale iska celiso taa lama dhihi karo waa la dhihi karaa wax walba waa la dhihi karaa laakiin meel degan oo looga hadli karo maxuu ahay xaaladaas in la gaaraa fiican fiiri qurbajoogta maraykanka aragtay egypt russia syria ayay wax ka keensadaan dad aqoonyahanay ka keensadaan si oo loo horumariyo technologigooda loo horumariyo oo aqoontii ayay ka sarreeya laakiin maaha inuu madaxweyne noqonayo ma aha qurbajoogta horta waa dad soomaali ah cerkama imaanin waa dad intooda badan laga soo buriyay wadankii ay deganaayeen kadib maaragtay halkan wax ku bartay inay noqdaano oo ay xagga wax ka noqdaano wax diida hadda dhibaato ma aha aniga qurbajoog in la qaato iyo in la qaato qoraxjoog waxay ugu fadhisaa ninkan ma u qalmaa jegadaan aqoonteeda ma leeyahay daacad ma yahay wadani ma yahay in lagu qaataa ka mudan haddii hadda aad ururisid dad tiraahda qurbajoog banaanka qoraxjoog soo gala idinka madaxweyne wax walba noqonayo ayna aada og tahay kuwa meesha jooga wax ayna aada og tahay intooda badan kuwa weliba selection ugu soo sameyna aad og tahay wallor iyo waxay dhaleen iyo dad ilahay xalkooda ogyahay corruption ku barbaaray oo dowladnimo aan aqoonin oo markeed 27 years nin aan dibad u bixin oo xabad iyo dhib iyo qarax leeg u joogay waxa soo korinayo waa yaryihiin dad yaraa markaa ku dhex jira ayaga oo quality leh marka haddaad tidhaahda qurbajoogan ka maarmaya qoraxjoog laftiisa u baahan in aada loo baaro u baahan oo cilmigii oo dibaddana ma wato experiencekiisana waxa waaye dil iyo waxaas bay badayin marka balance la sameeyo qurbajoog yaa ah yaa qoraxjoog ah oo wadankan badbaadin karo taas macna sameynaysa laakiin qurbajoog halkan ka tegay oo lacag doontay corruption ku barbaaray iyo qoraxjoog sidoo kaleeta ah wadan ay maamulayaan tan iyo muddo dheer macna ma sameynaysa waxaa ka mid a waxyaabaha oo laga yaabo in jinsiyadaha ma aha inaan aniga hadda aan diidannahay dadkan mataqaanaa jaaliyaddan dibadda ka noqonaysa ee dalkii wax taraysa inaan diidannahay ma ahan haddii aan qaanuun ku shaqaynaynin oo aan qaanuun la samaysan dhibaata imaan karta sababtoo ah xilalka professionka ah xilalka oo xirfadda ah xataa ajnabiya loo dhiiban karaa laakiin xilalka siyaasadda ah ee go-aanada siyaasadeed ee masiiriga ah lagu gaaro suuragal maaha in qof ajnabiya uu go-aan ka gaaro inkastoo hadda wadankeenna go-aanadeenna siyaasiga ahaa dad shisheeya ay gaarayaan marka fursad waxaa la dhihi karaa wixii ka hooseeya wixii ugu sarreeya agaasimee qofka ama ajnabi ha ahaado ama jinsiyad kale soomaaliya soo ah ha wato wuu qaban karaa laakiin wixii xildhibaan ka bilowdo ilaa madaxweyne in aada looga taxadiro dadka qabanaya hadday xitaa noqonayaan kuwa aan weligood jinsiyad kala qaadan lagama wado taas in qofka xitaa soomaaliya ku dhashaya aan weligood jinsiyad kala qaadan uu soomaali xalaalaya laakiin qaran walba wuxuu leeyahay in la ilaaliyo dadka masiirka loo dhiibayo okay ninka qurbajooga ah wuxuu ku leeyahay aniga soomaaliyan ku dhashay wax ku soo bartay dad reer baadi ah qori wataa wadanka iga soo saaray waa ka faa'iidaystay markaa meeshaan imid waxbaan bartay aqoon aan yeeshay shahaadaan wataa soomaaliyaan ahay gurigay xamar uu ku yaalla ama boosaas uu ku yaalla ama garow uu ku yaalla ama kismaayo ku yaalla gurigayaan ku laabtay aqoonna waa leeyahay baasboran waxaan ninkaan ugu duwanaya waxa waaye khibradaan leeyahay khibrad asagoo leenaan leeyahay oo ah wadan waxaan ka imid ilbaxnimahaan ka imid ilbaxaan ka imid shahaadaan wataa baasboran wataa maxaad igu diidaysaa adaa wadanka iga buriyey kanaa iga buriyey wadanka kan oo aan lehen an ma bixi lahen saa iga buriyey maadaama iga buriyey haddana inuu ajnabi iga dhigo macquul maaha arrintaasa ku hortaala
مركا إن با لب فيرن با نشنالة لب فيرن ودن كايا وقبت مركا حد فيري سأدي دولة كسفير أدي ما دحين على سماينا والله صعبنا كربية سفيري وربجوا خن نقض خن نقض أو ألقين لقفكي بربر مركا على كشقة كوكل على وعي مانا مركا سوماليا واحد بربرنا وانترس كوربشن إيه قبيلة دواه ما هن ما هقول بجوك ما قول بجوك لب تيري أو حواي أنت كتجايان إنجليزي كتجايان أمريكا كتجايان تقولي من الجلايان مركي تقصون قلنا غري كذنايان بولد بروفي وتان و مركا قبل أمريكا كاد عبد الرحمن هذا كم سوقات مركو قفكي باسبور بريت شهيستو ودل كينا ومسؤول كي هاي أو متقنا موزير كي هاي محلبان كي هاي هدو بعد إنه سفره وباسبور وذا بريت شين وهايستو ما يشرب عادي كارو أما متقنا كيد بالماسجة وهلي كارو شقق وبيح كارو كسر نقوم كارو قف كاسي ولي ما كش قينا باسبور كسماري أنا معني إيش نن وزير إنه قاتو باسبور معركتي باسبور هم هو هاي مجلس الأجنبي إنه كل دافه أنا قلت نحلي أركها problem كله هاي استوحيتها سو هذا هاي استوحيتها أديك أو باسبور هاي استد زين بيو إنجليزكا كذي for example مريكان سفارة ولا جو بيسن مكسينا يعني باسبور سومالي واحد غرد بودو وخذ على مكسينا الغرفنا سمعه الغرفنا باسبور سومالي الغرفنا اللي ليه مركب هي لفتوها وباهن هي لفتوها وباهن يعني أي شرف وتعي إن باسبور سومالي قاتها أي شرف وتعي إن سومالي هو باسبور إنه أي لو أقول غيره إن هيرجليان بدأ يشرب كسران أي كسر سران قاضي بكسر سران كفريستان إلى هذا المحقق ده باسبور محلو ديتيه كل غيره هو أي وأقولها وزيرة دي برلمان كواي هذه مرة ما حتى إنجليز ما تايها باسبور سومالي أو إي باسبور أو فرق وش غيره وش غيره ما هيست أنا كها سفارة مكوجة تها مديدي كردي إن غير هذا هو هذا كلاس كبح هذا نقص سنة لكن ده بجرس على ده بجرس كانوا بيجوسرس خوف توكسنا أصلا محل ده إيش يا محمد دورن كره اللي ما هو توكسنا متحويني يعني أمد أنا بجرس أوعي لكن سترونج إنه قدر أنا كفيل هذا أنا ما تخان كرتيد هذا وده نبغى يكون فانو يراه ورسافير هذا هاي باسبور كان أنتوا قبل سنة دول قبل سنة ما كانوا قبل سنة وإيه باسبور توه إن ده هسا سيدك هذا ومتخانو وشقينا ما باسبور عملوه قري ما قف كات وقت هاي مقيس وات شقينا سقولت وات شقينا ما كان باسبور هي أقوس إيه دحان واه لكن أي جيا وكدوفا وقدي كدوفا يعني وقدي يلا كدوفا يعني أقول بركي باسبور هذا باسبور دبلوماسي قال والله أقول هاي كان سيرفيس كشغالها هي كان دبلوماسي لا بد ولا سارة فيزا وليه بوحن هو كان دبلوماسي قال إلا سارة فيزا وعن ملك سكولو فيان ما رحده والله سارة لكن باسبور كي تدوينها وهي باسبور حتى عن كيني الوادي كده واحد لا يبنا هاي وحيد هاي باسبور كدبلوماسي قف كسر قاضي كار والله سعوته هذا مش ود قرب شنا كجرو أنا عاد قف كسر قاضي كار ده بدنا سؤالي هو إسكا ورتاء عن أقارنا أو باسبور دبلوماتيك ودبلوماتيك وتو حدي أقول هذا محي ودي ذا يعني وكنا وإي باسبور وكنا إي باسبور إلكتروني لو إلكتروني باسبور محل ودي ذا مركب برايشر كاس إنه كمان دولة كيما ذا وإذا ذا مركب سوي شقينا باسبور سؤالي مركب شقينا كان مباهنا يعني مباهنا يعني كان way aqoonta iyo xirfada ay leeyihiin dadka qurba joogta ah badalkooda qaar badal oo aan ka faa'iideysan way jiraan maanta ma isweydiisay qurba joog Soomaaliyeed waxay ku egtahay jiilka hadda nool oo ah maadaama qurba joogta la yiraahdo waa dadka ugu badan ee dib u dhiska iyo dhaqaalaha waddankii gacan ka geysta ilmaha hal waalidku markuu meesha ka baxo المهاس هي الصومالية ويكلقوين دونا سيدا الله سعاد علينا أيو آد بيقو يران دون تحريركا هي الصومالية لليه محاقوم وغدا مستقبل كمركا رينتا بركا لغان دون وكو رأسنا هي صومالية بادن عرورتو دون ما قنقو دونا صومالية ما بقى آميسان إيه صومالية ما آميسان ودنغا إلا قبسة دين أفكي صومالية وإي اللو بين بيو دون كهلا نهدانا لقص بيونا ودنغا إلا قينين محوا أهاي وادباتو waxaan xusuustaa wiil aan dhalay oo koob toban jir ah ba qof baqadka ku jira rajacan ka su'aal ku waydiin ma leeyahay assalaamu alaykum hello hello assalaamu alaykum
كسو كسو وكحمى واسمعنا وين هاي هاربي هاي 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 صبر ما هو صبر وخسبتي هذا انجير وما شاء الله وقال اجي مصر وسمعنا هذا which means لكن غاسيلوما ودان غاسيلوما يا غاسيلوما ديريتور فكور احسن هاي جنريشن وحي كدنبه كو هلكان كو دشي ما نكوناي انت سامنا نكوناي كو حق جوج ادي وحان راه ان ريمال بحكا توسو very important يعني سيم بيو دول دان دول دي كوريس با وحي يرهدين ان قرب جوجت ان يرينو اننا ضرورتا وحبرني ان ودي من ملحق دغنا اقونت اكسبيرينس ملح او اقون وين ملح oo ay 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 career ma soo sameeyeen sida ma soo baxay maalinta soo baxeen agaasimaad tahay wasiirada taleere dadkii marka qurba joogta ama wadanka joogiyo dowlad soo shaqayn jiray oo aqoonyahan aha waxa la yiri saaxib inaad soo dhaqan ka yartahay ina suudaan ka timid ina sidam ka soo baxday hadii kale sidam simad sorry sidam ka soo baxday which means road broga la sameeyay marka maxuu korinaa wiil yar oo simad ka soo baxay aan horis soo shaqeynin oo aan khibrad lahayn leeyir Soomaali ku dhashay ku barbaaray oo mid qaan ay qurbi joog ma ahan oo loo talagalay oo raadiyay sari laakiin loo talagalay wuxuu qodob kurinaa ma yahay waxa raa adduunyada ku sheegay waxa lagu maraa criteria ilaahow mu hada ninku dhashay meesha uu ku dambeeyay hadduuba Soomaali yahay Soomaali ku hadlayo aqoonta leeyahay ka faa'iideysan madaxweyne ka dhigo Obama ka dhigtay Mareykanka dhigtay oo key ku dhashay waxa laga yaabaa arintaas marka dadka sameeyeen u sameeyeen inay inay awood siyaan dhalinyarada dalka wax ku baratay oo ay shaqo abuur sameeyaan laakiin marka laga hadlayo saad sheegays waa sax oo nidaam dawladeed marka laga hadlayo khibrad u baahan yahay faa'iido u baahan yahay ana waxyaabaha hadda mararka qaar ee dalka ka jira waxa dalkaysa wasaarad ayaa agaasimo looga dhigaya inaan waligi wasaaradda ka soo shaqeyn iyadoo la heli karo nin wasaaradda 20 sano ka soo shaqeynayay oo wasaaraddii khibrad u leh oo shaqadii yaqaan exactly marka ninka xilkaas marka loo dhiibo siyaasi wala keenin kara qof furo wasiirku culays ma leeyahay wasaaradda la loo dhiibi kara laakiin balay agaasime wasaarad la keenay oo aan waligi wasaaradaas wax xiriir la yeelan waxa uu dhaawac u geysan kara exactly waxaanta laga hadlaa waxa uu arkay la weydiin maanta ay guleeyeen waxa uu qaldaa waxa uu saxa Soomaali maanta qaldii sax uma baahan waxa baahan tahay sax ay u baahan tahay in wax qaldan lagu baahan yahay la sax loo baahan marka baashaan ninka yaqaan fiiri agaasime guud wasiirka nin ka sareeyaa waa dhinaca maamulka asaga gacanta ku haya wasiirka waa organ kore oo political waa agaasimaha guud marka agaasimaha guud labtiis loo magacaabe waa in marka yimaada waa karaan oo soomara een agaasimaha ku xigan soomara wax soomara laakiin waxa la magacaabay qurbajoog hadda dheereysid waxa u tagaysaa niman aan aqoon lahayn oo wolodism lagu keenay qabiil lagu keenay meesha marka horba loo soconaayo aniga waxaan qabaa dadka aqoonta laga faa'iideysto dadkii dowladdu soo shaqeeyay dadkii maalka soo shaqeeyay dadka aqoonteedi leh hal hal laga faa'iideysto oo haddana laakiin corruption ka in la ilaaliyo fiiri maanta dad raasimiyalkii madaxtooyada Soomaaliya ama ku hadii jooga ku koray ay aragta inay u gashid waxa keenay madaxweynaha aragta inay madqan u gashid waxa keenay waxa lagu koobayaa meesha hal meel lagu koobayaa meesha dhila wasaaradda xukuma wasiirka xukuma waxa la waxa wasaaradda ku saabsan u tag wasiirka madaxtooyada xukuma isla arrimo political waa wada duwanaysa gudiya waxaa prime minister ka waxa loo baahan yahay wasaaradda u baahan tahay oo dhig kara marka Soomaalida dhibaato ka jirta meesha lagu soo koobaya hal meel oo lagu soo galay marka inaad aragto agaasimihii guud oo madaxtooyada lixbad ku qaadanayso waxa uu sheegtay hadda marka waxa loo sheeganaya yaa uu sheegay team saaxiibadooda waxay leeyihiin wax dhawood u roombas adduunka jannada jirto meesha aan taqaanaa najid ku hagaag wax walba caadi marka waa la qalda xaqiiqada runta ma la sheegay sheegana laga celinaa marka Soomaaliya wallahi hore ma socoto ilaahay ma arto hore u socosiin waya karintan waxa ku eegtaa arintan qurba joogta rabna caawa inaan ka hadalno marba hadii aan ognahay in waqtiyada soo socda haddu alla idmo oo 20 sano soo socota wax weyn isbedelayaan oo xiriirkii qurba joogta iyo gudaha uu yaraan doono oo caruurta halkan ku dhalatay iyo ilmahay dhaleen ay adag tahay inay dalkii sidii ay waalidku ugu xirnaayeen ugu xirnaan doonaan maxaa ku muuqda oo ah in wadanka laga fakaro marka koobaad oo looga fakaro maslaxad guud oo aan ahayn maslaxad gaar ah waxaan ula jeedaa inuu Cabdiraxmaan yiraahdo passport British aan haystaa waa in qaanuunku uu noqdaa
قانون إيه أقرانه إن المدح نقدر فحكون إنه قانون نقدر قانون إلى علينا يدلك يدلك سوماليا ما حد قتل لنا موجود بين إن مركو هري الدين كوا حاجة إن كونستيوشن مركو كونستيوشن كوا حرب حرب بلشوا هاي كويشيان مركو كونستيوشن كي أنت هالسنة حوله قبي قبي قرال قبي قرال مركو دان ربين قف مارك دان ربين نصعد ربين بو كو een saddex shay hadii ay dhamaato wadanka soo toosa qurbi jooga shaqo helayso qurx jooga shaqo helayo jaan isku dhamaan imaanaya hadii corruption dhamaado tribalism dhamaado een power hungry aan u dhamaado waxaan aaminsanahay een nin walba ninka wuxuu riixaa booskiisa meesha asagu joogad markaa ka bilaabaya marka qurbi joog aan waxaan leeyahay xaq ay u leeyahay wadanka waa dad la soo buriyo la soo raacday waa guriyooda meesha ku yeelin qurux joog wadankaas intaas dhibaato la joogay meesha xaq uu leeyahay inuu sameeyo inuu shaqeeyo laakiin shaqada ha loo kala saaro yaa aqoonteedi le waxaan hawshan yaa aqoonteedi le qurba jooga iska leh hebel iska leh idoon la dhihin hebel iyo hebel iyo hebel aan mudan baahashan hata marka ilmaha tababartaano waxaan ognahay wadamadan hadda markii la rabay inaad soo magacaawdo safiir in laba caqabadba maanta ay soomaaliya haystaan oo ah midda koowaad in dadka ay dibadda u soo magacaabanayaan sida la sheegay warar xogaa la sheegayaan in dalalka caalamka ay marayaan maxay hubin xagga mataqaana qofkaasi dhaqamadiisa iyo midda kale oo ah dalal badan oo soomaaliya wax la qabsan lahaa inay uga baqaan in qofka soomaaliya matalayaba uu yahay qof jinsiyad waddan kale haysta maxay kula tahay arrintaas waddankeenna macnaha wadamadan waxaa ka jira markii la rabay safiir inaad soo magacaawdo safiirkaad soo magacaawdo dowladdii ku xirantahay inay aqbasho aad u soo dirtay sax inay aqbashona waxay ku xiran tahay sida hay-adaha sirdoonka ay u ogaadaan qofkani waxyaabaha uu ka shaqeyn jiray iyo taariikhdiisa markay xog ka helaan ayay ka aqbali karaan ama kaa diidi karaan mararka qaar waxaa leeyahay waxaa la ogaanayaa dad safiira ah oo soomaaliya dibadda u dirsanayso oo dalalkii loo diray ay ogaanayaan in qofkaasi laba dhalasho kala haysta laga yaabo inuu hadduu wadaacad ninku markuu waddankiisii wax u tarayo kama soo qaad markuu safiir yahay oo soomaaliya wax u qabanayo lagama shakinayo hadduu rabo macluumaadku rabo dalkiisa u gudbiyo laakiin markuu waddan kale oo gacan labaad ah uu xog siinayo waa arrimaha ugu qatarsan ee diblomaasiyadda dunidu ay ka fikirtaan oo wadamadu diidaan taas waa mid oo hadda waddankeena waa haysataa waa la sheegaa tan labaad waxaa jirta dalal badan oo hadday china noqoto hadday rush noqoto hadday wadamo badan oo bariga noqoto ayaa u arka xiriir ay soomaaliya la samaysan lahaayeen qofka soomaaliga ee matalaya soomaaliya inay kala garan waayaan cid uu daacad u yahay maadaama jinsiyad kale reer galbeed haysto maxay kula tahay aniga kulli intaan la socdo isagoo laba dhalasha haysto waa laga dhigi karaa safiir laakiin macnaheeda ma aha zimbiyo nin passport british haysto halkaa ma loo soo magacaabi karo laakiin nagla loo magacaabi karaa laba dhalashadaas qaabkaas waaye ma ahan sababta ay ku diideen waa dareemi kartaa sababdhalashadoodii ingiriis haddana safiir soomaaliya waa sheekadan oo ninkan ethiopianka soomaaliya joogo kale waaye yani waa waxyaaba waxaa qalada imaanaya laakiin hadduu haysto tirani haysto asoo tirani haysto basaport somaliya haysto halkan waa loo magacaabi karaa laakiin dhalasho waddankaadii ah waddankaas aan loo magacaabi karin niyo midda kale maba meel hadda oo sixitaan u baahan yahay waxaan unaa sixitaan u baahan meel isku qasan oo u baahan in bur ibilo kala saaro waay runtii marka si loo aamino qofka inaad ku aamino waxa ka horeyso inaad adigu is aaminto oo aad adigu nadiif tahay marka hore taas ammaanadana waxaa lagu heli karaa qofka inuu isagu nadiif yahay inuu marka hore isagu waxyaabaha keeni kara shakiga inuu kasoo baxo oo yimaado banaanka sidaacada waddankii ma kula tahay in la helo dad xalaal ah oo soomaaliyeed oo qof kasta oo xil xasaasiya loo magacaabayo marka hore raadkiisa soo raadiya oo iyagoon xog xalaala ka helin aan qofkaa lagu degdegin in loo dhiibo xilka yaa samaynaya waxaa samaynaya waa dowladda waaye qofka soo magacaabaya waay qofka soo magacaabaya laftiisa nadiif miyahay horta asa laftiisa u baahan in la xisaabiyo marka hadduu asaga nadiif ahayn wax fiican soo saaraya tan kale xaaladda hadda lagu jiro maahaba xaalad aad kala dooran karta maaha breshuraba jiraba ninka madaxweynaha ah wax kasta wuxuna duu sameeyo ninka taageersan ama qabiilka ku taageersan ama danaa ku taageersanaada wax ma ka sheegi kartid waxaan mucaarada noqonaysaa prime minister sidoo kale xilli wasiirka sidoo kale into wixii yaaba soomaalinima ma iska baxdiba wixii yaa marka mala kala saari karaba yaa saxan yaa qaldan aan kala saari karinba ugu dambeyn su-aasha ugu dambeysa marka laga hadlo hadda siyaasadda ku soo jirta xildhibaan waad noqotay xildhibaan markaad noqotay kolleyba baarlamaankaad matalaysay oo hadda reer aad
ayaa meesha ku geystay Soomaaliya marka laga hadlo 329 xildhibaan ee waddanka jooga xitaa ma jiro xildhibaan qabiil matala jifooyin matala exactly xildhibaan reer qabiil reer hebel matali kara ma jiro sababtoo ah nin walba jifuu ka socdaa iyagaas marka waddankii maanta xildhibaan noo ah magac astaan qaranna wata qaran marka la yiraahdo wuxuu ka bilaabanayaa aragtideyda gudoomiyaha baarlamaanka oo intaas oo xildhibaan oo qabaa'il kala duwan matalaya ay doorteen madaxweynaha oo intaas oo xildhibaan oo qabaa'il kala duwan matalaya ay doorteen maxay kuugu muuqataa marka laga hadlo qofka soomaaliga siyaasiga ma wuxuu daacad u yahay qabiilka mise qaranka dantiisu u yahay qabiil noo ma aha qaran noo ma aha dantiisu u yahay meesha aga ku yimid lacagtina soo cishto waraa ma ahana nin soomaali ah qabiil markuu asaga danaynayo oo asaga dantiisa uu ka rabo ayuu qabiil tagaya markuu danta qaranka sheego imaanaya marka laakiin number 1 iyo number 2 iyo number 3 dantiisa waa ninka xildhibaanka 190 aamin ma dhihi kara kulligood waa saas laakiin intooda badan dhiga soomaaliga waa xildhibaanka ah kuwii hore iyo kuwanba waa saas cabdiraxmaan macalin cali xildhibaan hore ayuu ahaa oo igala qayb galaya barnaamijka habeen wanaagsan oo aan uga hadlaynay kaalinta qurbajoogta ku leedahay ama saameynta siyaasadeed iyo midda dhaqaale ay ku leedahay dalkeenna marka laga hadlo qurbajoogta soomaaliyeed ee dibadda ku nool waa yaan la xuseen cabdoodi ku dhaafay sida iyo nabadgelyo Facebook ayaa loo baahan yahay.